ururka saxafiyiinta soomaaliyeed s j s oo maanta tababar u furay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinada magaalada muqdisho tababarkan ayaa soconaya muddo 3 maalmood islamarkaana looga hadlayo xeerka dhaqanka saxafiyiinta iyo weliba caqabadaha ay la kulmaan saxafiyiinta xilliyada doorashooyinka ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ayaa sheegay in ay qabtaan tababar diyaarna u yihiin sare u qaadida aqoonta saxafiyiinta inta uu tababarkan socday ayaa waxaa ka hadlay agaasimayaal warbaahin iyo xogayaha ururka s j s cabdalla muumin axmed oo ka codsaday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka in ay xabsiyada ka sii daayaan saxafiyiin uu sheegay in ay ku xiran yihiin hirshabeelle iyo puntland wariyayaasha ama hay-adaha warbaahineed ee madax bannaan ee ka shaqeeya gudaha muqdisho in ay ka heleen casuumaad haddana iyagoo casuumaadii helay ayaa ay ku dhibaatoodeen in ay xarumihii ay galaan tabinta iyo barnaamijyada ay sameynayeen iskaba daaba muddada ay meesha joogeen waa dareemi karnay dadkiina nasiibka u yeeshay tabinadaas inay ka qayb galaan culaysyada lala kulmayay waxaan aad u rajeynayaa marba haddii la yidhi xorriyadda hadalka in arrimahaasi ay qayb ka noqon doonaan fariimaheenaan aan baahinin inta badan ay madaxda arrimahan ay quseeyaan xilliyada doorashooyinka weliba ay yihiin xilliyo adag ay ka warmi doonaan munaasabad tababar waxbarasho iyo cilmi kororsi waay sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan wax badan aanan waqtigaas ku luminin marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka bilaabo fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya gaar ahaan warbaahinta inaan ku baaqno in lasii daayo mahad axmed calisow oo magaalada jowhar ku xiran tan iyo habeenkii axaddii wuxuu la shaqaynayay telefishin goobjoog iyo radio jowhar habeenkii axaddii ayaa niman hubaysan oo ka tirsan booliiska hirshabeelle ay kala baxeen hoygiisa oo ku yaalla magaalada jowhar waxay ku xireen saldhigga waxaa wararka nagu soo gaarayaan in meelo kalena ay u gudbiyeen ama ay suuragaltahay inay u gudbiyaan hirshabeelle waxaa ugu baaqeynaa inay joojiso cadaadiska ay ku hayso wariyaasha jowhar iyo kuwa ku sugan beledweyne oo wararka nagu soo gaarayaan in loo beegsanayo inay maalmihii lasoo dhaafay tabinayeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalada beledweyne wariyuhu inuu tabiyo waxaa dalkiisa ka socda waa waajib waa shaqadiisa looma qabsan karo dembina ma noqon karto sidaa darteed saraakiisha hirshabeelle waxaa u sheegaynaa inay ka fogaadaan hanjabaadda ay ku hayaan wariyaasha oo na soo gaarayso garowe waxaa ku xiran kilwe aadan oo ah wariye madax bannaan habeenkii axaddii ayaa isagana la qabtay nasiib darro halka lagu hayo ilaa hadda lama oga waxaan ka dalbanaynaa maamulayaasha puntland inay degdeg u sheegaan meesha ay ku hayaan ama ay ku qarinayaan kilwe aadan waa nasiib darro 2020 iyadoo la marayo soomaaliya in qof meel inta lagu xirto dadkiisiina aan loo sheegin aan la ogeyn caafimaadkiisa iyo waxa uu ku sugan yahay nasiib darro waay degdeg ha u sheegaan meesha ay ku hayaan haddii ay qalad ku hayaan maxkamadda horkeenaan haddii aysan ku haynina degdeg ha u sii daayaan kilwe aadan sidoo kale waxaan ku faraxsannahay faarax maxamed khaliif oo honkeeba la shaqaynaya in lasii daayay xalay maqribadii magaalada garoow isagoo lagu xiray axaddii saraakiisha puntland gaar ahaan booliiska waxaan u sheegaynaa inay iyaguna joojiyaan weerarada ay ku hayaan wariyaasha gaar ahaan kuwa soo tabinaya wararka loo arko dhaliisha ee dowladda ama maamulka intaas markaa ka baxo muhiimadda tababarka uu u leeyahay saxafiyiinta waa laga hadlay si gaara xilligan oo doorashooyin la gelayo muhiimad gaara usii leeyahay waxaad dareemi kartaan wariyaasha waa dadka u shaqeeya bulshada waa dadka fursadda u helay inay cilmi iyo aqoon u gudbiyaan dadweynahooda sidaa darteed in mar kastaba ay helaan aqoon kordhis oo mar walbaba aqoontooda wax lagu daro oo mar walbaba la wacyigeliyo farsamooyin cusubna la baro waxay qayb ka tahay farsamooyinka lagu horumarinayo shaqada saxafiyiinta annagu haddaan nahay ururka s j s na waxay noogu taallaa ahmiyadaha ugu horreeya ayay noogu taallaa in mar walbaba laga shaqeeyo in wax loo kordhiyo wariyaasha xamdi maxamed aadan kaalsan t v muqdisho